أيام بأيام في آخر الزمان من آن لهان دفلو قيلا إنا لله وإنا لله راجعون waxaa magaalada Burcay xarunta gobolka Togdheer asqaran lagu sameeyay abwaan Ibrahim Ismaaciil Sugule Sawraan oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Burco aska abwaanka ayaa waxa aska marxuunka ayaa waxa ka soo qayb galay qayb ka mid ah golaha wasiirada iyo wax garadka aqoonyahanka salaadinta iyo sidoo kale bahda suugaanta ee gobolka Togdheer waxaana tacsi tiiraan yahay leh u direen qoyska iyo qaraabada uu ka baxay abwaan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kal maanta aynu joogno waa xabaalihii gobolka Togdheer waxaynu aas qaran ugu sameeyneyna marxuum Ibrahim Ismaaciil Sugule Sawraan oo aan ugu tacsiineyno hadaanu ahay aanahay gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo maamulka gobolka yiki degmadaba ummada afka Soomaaliya ku hadasho dhan aan leenahay Ilaahay samiriye iimaanayaga siiyo gaar ahaan ummada reer Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer oo uu deganaa kala soo jeeday marxuunku waxaan leenahay Ilaahay naxariisi jannada Allah ka waraabiyo Ilaahay naxariisi jannada Allah ka waraabiyo Ilaahay qowlka faabidka Allah aan siiyo Ilaahay daaqad ha u furo jannada halkii uu ka baxayna Ilaahay awl khayr qaba Allah siiyo dhimideena Ilaahay samiriye iimaanayaga siiyo nin qaran buu ahaa abwaan dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan ka dhintay buu ahaa nin saaxiib cibaado baa wajigiisa uu arkaysan sujuuda ku taala inna lillahi wa inna ilayhi raji'un qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maanta waxaan joognaa xabaalihii Burco halkan maanta waxa ITC noqotay oo ka mid noqday caalamul barzakhan odaygeena weynaa ilaahay subxaanahu wa ta'ala naxariis ha siiyo Ibrahim Ismaaciil Sugule Sawraan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan markhaati uga nahay inuu ahaa adoon cibaado inuu ahaa adoon akhlaaq badan in Ilaahay su'aasha u dhib yareeyo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala qabrigana u waasiciyo kullu nafsi dha'iqat al-maut waa loo dhashay geerida waxaan maanta aynu aasaynaa nin weyn baa inaga dhintay oo magaalada Burco ka dhintay oo gobolka Togdheer ka dhintay oo Soomaaliland ka dhintay oo Soomaali oo dhan ka dhintay waxaynu leenahay oo quray noqon karaa waxa weeyaan naxariistii jannada Ilaahay ka waraabiyo Ilaahay jannooyinkiisa ha ugu deeqo taasida waxaynu u direynaa dhabaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan Soomaaliland gaar ahaan qoyskii iyo asxaabtii iyo reerkii uu ka baxay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahay uu naxariistay nin buu ahaa wanaagga uu ka shaqeeya nin ummadda oo dhan u simantay buu ahaa nin ummadda wacyigeliyuu ahaa ilaahay waxaynu ka baryaynaa jannatul firdowsa inuu qowlka saabitka ku sugo ilaahay waxaynu ka baryaynaa إنه عذاب القبر يا عذاب الجحنم لبذا بكم كنا بتقلي رجعون كل نفس دائقة الموت وحن ما أنت شوقنا جريديسي ياسكيسي مرحوم إبراهيم إسماعيل سجولة oo ku magacdheera Sawraan geerida ku timi marxuun Sawraan Ismaaciil Sugule Ilaahay waxaan maanta uga ergeynaynaa inuu Ilaahay dambigiisa dhaafo su'aasha u fududeeyo qabrigiisa ka dhigo beer kamida beeraha jannada ayaan Ilaahay uga ergeynaynaa qoyskii iyo qaraabada uu ka baxayna oo samiriyay iimaan saadiqa ka siiyo waxaynu si gaar ah uga tacsiyeynaynaa ubadkiisii saddexdaha iyo ilmihii waawagu ahaa iyo xaasaskiisii kuwiisii hore iyo kuwii imka joogayba waxaan leenahay samiriyay iimaan Allah idinka siiyo waxaanu si gaar ah u tacsiyeynaynaa walaalkeen Axmed Ciise Jawaan ha Ciise Ali Jawaan waxaanu leenahay adigana garabkaagi baa kaa baxay Ilaahay adigana ku qalbigaaga ku qaboojiyo inna lillahi ma akhada wa lahu ma ata wa kullu shay'in 'indahu bi ajali musamma ilaahi aw rahmado ibraahim ismaaciil sugule faarax oo ku magac dheera Sawraan abga Sawraan maanta wuxuu noo ka baahan yahay duco ilaahi samariye baan horta markii hore ina ka siiyo isagana ilaahi aw naxariisto qowlka thaabitka ilaahi ku sugo oo aw naxariistaaleenahay ilaahi waxaan ka rajaynaynaa oo shufaca uga nahay in ilaahi aw naxariisto dambigiisana dhaafo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin dha'iqat al-maut Ibrahim Ismaaciil Sugule Ilaahay ha naxariisto Ilaahay ha naxariisto anaga wakaalin lagu banaanaatay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin dha'iqatul mayt waxaan maanta tacsi tiiraanyale u dirayaa dhamaan eheladii iyo asxaabtii qaraabadii ummada Soomaaliland gaar ahaan ummada Togdheer baada fanaaniinta oo aan uga tacsiyeynayo geerida ku timi Sawraan Sugule geeridaas oo ah geerin naxdin leh marxuumka Ilaahay waxaan uga rajaynayaa
إنه إلهي كنا تفردو ساعة على جيو إن إبراهيم إسماعيل سولة فرح إنه إلهي نحرز كنا كورابيو إن أنا جو كواد لي جودهنا بس حفظ جو بركة قرآن وهو أهل عباده إلهي وحي نقبرينا إن إلهي نحرز كنا كوراب وحنا كتعسي ذين إن أمد الصومالية دورنا كارهان أمد الصومالي الآن كارهان قويس كي قرابي وكلن ثي إلهي وحنا نقبرينا إنه قولك صابت كاكوس جو إسماعيل سولة أيان تعسيدي سيجونا أول إلهي بانو برينا حنو لنا إلهي وغرقي سيغوري چنا كردك دنبقي سنرداف چنو ينكا غانا كو عسون إلهي إنو نحرزتي چنا كورابيو إلهي إنو قبرق أواسيو إلهي إهلدي إيا قرابدي إنو السمرية إيمان كسيو إلهي قبرق أواسيو سيغمان تدعي نوغا باهي هاي إنو مدى الصوماليو دن ميلي چوكت أفق صوماليو كو عسو دمو كبحي وعبد قليبافو تلفشن كستار تي في مقال دوبرعو حولادها لعقوه وحرفضها علمي قوكري واهنا انكو حرنو دك دقيح القدشدة حسل شدة امانة ده حقيق دي دهبشيل باكو عانيت كدر شد دهبشيل كوه اللعقتها دي دهب دي قو نسولو ينقل كاتكم نوليد الباب كيسة تشوغنا اير فرينت اللعقتها ده كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفروني يحرفضها وحسوسار حنا انكي بلوشدة حيركونا اسلام يوما انتكو حسليه لقال لعقتها ده دهبشيل بانك ترنشنال كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكون سيفين اكون ايو ايفيسمن اكون كحرا اكون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصر ايه دهب اذيقو استعمال ايه موبايل كاقة سمتل وحال اذيق ايه دهب لعقو قدري كتا account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobile kaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal sim card kaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saaf ah iyo waliba ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balanteenu waa dahabshiil group